kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaal ku soo dhawaada muuqaal gaaban oo aynu ku eegi doono taariikhdii boqortooyadii cusmaaniyiinta intu aynu ku guda jirno taariikhdani waxaynu diiradda ku saari doonaa asalka boqortooyadii cusmaaniyiinta soo kicitaankii boqortooyadii cusmaaniyiinta waa kuwa waddamadii ka midka ahaa boqortooyadii cusmaaniyiinta fanka iyo sayniska cusmaaniyiinta boqortooyadii cusmaaniyiinta iyo diimaha kale hoos u dhicii boqortooyadii cusmaaniyiinta goorma ayay dhacday boqortooyadii cusmaaniyiinta dhammaan waxaynu ku lafaguri doonaa qodobadan aan kor ku soo sheegay haddii aad igu cusub tahay fadlan ka mid noqo wadaagayaashayda igu xiran adiga oo taabanaya subscribe rukumo gambaleelka si aad u joogtayso uguna xirnaato muuqaalada aan soo gelinayo bartayda youtube-ka aad baad u mahadsantiin boqortooyadii cusmaaniyiinta waxay ka mid ahayd boqortooyooyinkii ugu xoogga badnaa uguna cimriga dheeraa taariikhda adduunka awooddan weyn oo ay maamulayeen islaamka waxay xukuntay aagag badan oo ay ka mid ah bariga dhexe bariga yurub iyo waqooyiga afrika in ka badan 600 oo sano hogaamiyaha guud oo loo yaqaano suldaanka waxaa la siiyey awood buuxda oo dhanka diinta ah iyo weliba siyaasadda inkasta oo reer yurub galbeedka ay guud ahaan u arkeen inay yihiin khatar taariikhyahanno badan ayaa u tixgeliya boqortooyadii cusmaaniyiinta inay ahayd isha xasiloonida ee gobolka iyo weliba guulaha muhiimka ah ee farshaxanka sayniska diinta iyo dhaqanka cusmaan kow oo ahaa hogaamiye ka tirsan qabaailooyinka turkiga ee anatolia wuxuu aasaasay boqortooyadii cusmaaniyiinta qiyaastii 1299-kii ereyga othman waxaa laga soo qaatay magaca cusmaan oo ahaa cuhmaan oo macno ahaan noqonaya carabi turkidii cusmaaniyiinta waxay dhiseen dowlad rasmi ah waxayna ballaariyeen dhulkooda iyadoo ay hogaamiyaan cusmaan kow orvan muraad kow iyo bayazid kow sanadkii 1453-dii mehmad labo wuxuu ku hogaamiyey turkidii cusmaaniyiinta qabashada magaalada qadiimiga ahayd ee konstantinobol oo ahayd caasimadda boqortooyada bisintiin tani waxa ay soo afjartay xukunkii 1000-ka sano ahaa ee boqortooyadii bisintiin suldaan maxmed wuxuu magaalada u bixiyey magaalada istanbul wuxuuna ka dhigay caasimadda cusub ee boqortooyadii cusmaaniyiinta istanbul waxay noqotay xarun caalami ah oo ganacsi iyo dhaqan caan ku ah mehmad wuxuu dhintay 1481-dii wiilkiisii ugu weynaa bayazid labo wuxuu noqday suldaanka cusub soo kicitaankii boqortooyadii cusmaaniyiinta markay ahayd 1517-kii wiilkii bayazid saliim kow wuxuu suuriya carabiya falastiin iyo masar hoos keenay maamulka cusmaaniyiinta boqortooyadii cusmaaniyiinta waxay gaartay heerkeedii ugu sarreeyey intii u dhexaysay 1520-kii ilaa iyo 1566-dii xilligii dowladdii suleymaankii weynaa muddada waxaa lagu calaamadiyey awood weyn oo xasilooni iyo hanti ku dheehan tahay suleymaan wuxuu abuuray nidaam midaysan oo sharciga ah wuxuuna soo dhoweeyey noocyada kala duwan ee fanka iyo sugaanta dad badan oo muslimiin ah waxay u haysteen suleymaan hogaamiye diimeed iyo weliba taliye siyaasadeed intii uu xukunka hayay suldaan suleymaan boqortooyadu waxay sii ballaaratay oo waxaa ku jiray aagaga bariga yurub haddaba waa kuwe waddamadii ka midka ahaa boqortooyadii cusmaaniyiinta markii ay saraysay boqortooyadii cusmaaniyiinta waxaa ku jiray gobollada soo socda turkiga griiga bulgaria masar hungari makedonia romania urdun falastiin lubnaan suuriya iyo qaar ka mid a carabta tiro aad u tiro badan oo ah xeebta waqooyiga afrika dhammaan waxa ay hoos tegayeen boqortooyadii cusmaaniyiinta cusmaaniyiintu waxay caan ku ahaayeen guulaha ay ka gaareen fanka sayniska iyo caafimaadka istanbul iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo ku yaala boqortooyada
waxaana loo aqoonsaday inay yihiin xarumo farshaxan gaar ahaan xilligii dowladdii Suleymaankii. Qaar ka mid ah qaababka ugu caansan ee farshaxanka waxaa ka mid ahaa naqshadeynta, rinjiyeynta gabayada, dharka iyo tolidda gogosha, dhoobada iyo muusikada. Qaab dhismeedka Cusmaaniyiinta ayaa sidoo kale waxaa gacan ka geystay qeexidda dhaqanka waqtiga. Masaajidyo si wada jir ah loo wada dhisay iyo dhismayaal dadweyne ayaa la dhisay muddadaasi. Sayniska waxaa loo tixgeliyey in uu yahay goob daraasad muhiim u ah Cusmaaniyiintu. Waxay barteen oo ay ku dhaqmeen xisaabta horumarsan, cilmiga xidigiska, falsafadda, fiisikiska, juqraafiga iyo weliba kiimikada. Intaa waxaa sii dheer, qaar ka mid ah horumarkii ugu weynaa ee daawada waxaana sameeyey Othmanis. Waxay iqtiraaceen aalad badan oo qalliin ah ilaa iyo maanta la isticmaalo. Isku soo wada duub, 36 suldaan ayaa xukumay boqortooyadii Cusmaaniyiinta intii u dhexeysay 1299 ilaa iyo 1922. Sanado badan oo badan, suldaanka Cusmaaniyiinta wuxuu ku noolaa dhismaha qasriga ah ee Topkapi ee ku yaalla Istanbul. Waxa ay ka koobneyd darsano jardiimooyin ah, barxado iyo dhismayaal la degan yahay iyo kuwa maamul. Qayb ka mid ah qasriga Topkapi waxaa ku jiray meelo gaar ah oo loogu talagalay xaasaska iyo weliba addoomaha dumarka ahi. Haweenkan waxaa loo xilsaaray inay u adeegaan suldaanka. Culimada badankood waxay isku raaceen in salaadiintii Cusmaaniyiinta Turkigu ay u dulqaadan jireen diimaha kala duwan. Kuwii aan muslimka ahayn waxaa lagu kala saaray nidaamka miladiyada, qaab dhismeedka bulshada oo siiya kooxda laga tira badan yahay awood xadidan, oo ay ku xukumayaan arrimahooda inta ay weli ku hoos jiraan xukunka Othman. Qaar ka mid ah waxay bixiyeen canshuur halka kuwa kalena laga dhaafay. Laga bilaabo 1600-yadii, boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay bilowday inay lumiso awooddeedii dhaqaale iyo militari ee dhanka Yurub. Yurub waxay si dhaqso leh ugu xoogsatay kacaankii warshadaha waxyaabaha kale sida hogaaminta liidadka iyo inay la tartamaan ganacsiga ka imaanaya Amerika iyo Hindiya, waxay keeneen daciifnimada boqortooyada. Sanadkii 1683, Cusmaaniyiinta Turkiga ayaa lagu jabiyey dagaalkii Vienna. Qasaaradan ayaa ku darsatay xaaladoodii markii horeba sii yaraanaysay. Boqolka sane ee soo socda, boqortooyadu waxay bilowday inay lumiso gobollada muhiimka u ahaa ee dhulka. Kacdoonkii kadib, Griigu waxa uu ku guuleystay madax banaanidoodii boqortooyadii Cusmaaniyiinta sanadkii 1803. Sanadkii 1878, shirweynihii Baarliin wuxuu ku dhawaaqay madax banaanida Romania, Serbia iyo Bulgaria. Intii lagu guda jiray dagaalkii Balkan ee dhacay 1912 ilaa iyo 1913, boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa lumisay ku dhawaad dhammaan dhulkoodii Yurub. Bilowgii dagaalkii koowaad ee adduunka, boqortooyada Cusmaaniyiinta mar hore ayay hoos u dhacday. Ciidamadii Cusmaaniyiintu waxay dagaalka galeen sanadkii 1914 oo ay ka yimaadeen dhinaca awoodda dhexe oo ay ku jiraan Jarmalka iyo Austria Hungary, waxaana laga adkaaday Oktoobar 1918. Kadib dagaalkii Mudros, inta badan dhulalkii Cusmaaniyiinta waxaa loo qaybiyey Ingiriiska, Faransiiska, Griigga iyo Ruushka. Boqortooyadii Cusmaaniyiinta waxay si rasmi ah u dhammaatay 1922 markii la baabi'iyey ciwaankii Cusmaaniyiinta Suldaan. Turkiga waxaa lagu dhawaaqay jamhuuriyad markay ahayd Oktoobar 29, 1923, markii Mustafa Kemal Ataturki oo ahaa sargaal ciidan uu aasaasay jamhuuriyadda madaxa banaan ee Turkiga.
kadib wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Turkiga laga bilaabo 1923 ilaa iyo dhimashadiisii 1938, isagoo hirgeliyay dib u habeyn si dhaqso ah ugu xirxiray waddanka iyo galbeedkaba. Markii ay xukunka hayeen in ka badan 600 sano, Turkiga Cusmaaniyiinta waxay badanaa lagu xasuustaa militarigoodii xoogga badnaa, kala duwanaanta qowmiyadeed, halabuurka farshaxanka, dulqaadka diinta iyo mucjisooyinkii dhismaha. Samayntii boqortooyadii xoogga badnayd weli aad bay ugu nooshahay jamhuuriyadda maanta jirta ee Turkiga, oo dal casri ah oo u badan waddan cilmaani ah oo ay ka fikireen aqoonyahanno badan sidii ay u sii wadayso boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Daawadee intaa waxaa igaga dhan barnaamijkii gaarka ah aynu ku eegaynay taariikhda Cusmaaniyiinta. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaynu kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.